maanta waa runtii farxad weyn oo weyn bay noo tahay oo aniga si gaara iigu tahay intaan oo takhaatiir ah oo mataqaanaa kulligood kusoo wada takhasusay caafimaadka xoolaheenna oo inoo ah saldhigeena nolosha inoo ah waxaa aniga laii soo gudiyey markii hore 219 qof laakiin inta kale ma aqaan way soo habsaameen baan u malaynayaa laakiin inay doorasho isu rejistareeyeen 219 codbixiye oo takhaatiir ah baan xalahayey laakiin waxaa dhici karta qaar inay ama soo daaheen ama gobollada ku soo daaheen ama magasi kale waxa u daaheene hadda 218 xoogaa baa la sheegay si kastaba ha noqotee takhaatiirta aynu haysano oo xoolaha mataqaanaa soo bartay oo wasaaradda iyo hay-addan laftigeedaba ka diiwaan gashan waa ka badan yihiin 300-400 bay u dhexeeyaan oo kulligood dhallinyaro ah oo meelo kala duwan iyo takhasusaad kala duwan leh waxaan isleeyahay runtii waa hanti weeye ay guud ahaan leedahay gaar ahaanna ummadda reer Puntland gobollada Puntland ku nool xoolaha ay daaweeyaan maaha xoolaha Puntland oo keliya waa dugtiina dekedaheenna waxaa ka dhoofaa xoolaha Soomaaliya oo dhan baa ku dhoofaa ilaa iyo dowladaha dariska ah marka xoolahaas oo dhan mas-uuliyaddooda iyo ka warqabkooda iyo badqabkooda intoo dhan waa ay la socdaan marka waa farxad weyn bay noo tahay waxaan u malaynayaa wasaaradaha kale oo ku xoga waa wasaaradda caafimaadka waxaan u malaynayaa iyaguna dad noocaan oo kale inay leeyihiin laakiin wasaarado badan oo kale oo ka cabanayay inaysan mataqaanaa lahayn dad noocaas oo kale baa jira loona baahan yahay kor loo qaado marka waxaan jeclahay inaan hadalkayga soo koobo maadaama madaxweynuhu waqtigiisu uu kooban yahay ururka waa laga sheekeeyey waa doorashada 8-aad toddoba doorasho oo hore waa la soo galay toddobadii doorasho oo hore la soo galay baa si nabadgelyo ah ayay ku dhacday oo laisla aqbalay qolo walbana xilkoodii waxay ku dhammaysatay si nabadgelyo ah bay ku dhammaysatay doorashadana waxay noqonaysaa middii 8-aad ayay noqonaysaa iyadana waxaa rajeynaynaa inay sidaas oo kale ku dhacdo doorasho laba doorasho isku sidkan weeye sidii mataqaanaa halkaan laga wada sheegay oo mataqaanaa midna ururka bulba uu yahay ururka takhaatiirta midna ururka guddiga sare ee takhaatiirta uu yahay oo hal musharax keliya uu tartamayo marka waxaan jeclahay inaan aada ugu mahadceliyo guddigii soo xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay musharaxiintana waxaan leenahay haddii qof unbaa meesha guddoomiye ku guulaysanaya guushaasuna waa guul kulligeen aan wada gaaray qof guul daraysanaya ma jiro cayaaraha waad aragteen oo dadku waxay soo wada galaan kooxuhu waxay soo galaan kulligood iyagoo wada xamaasadaysan oo qol walba inay guulaysta jecel laakiin markii geymku dhammaado xabadkaa la iswada saaraa iyadoo la wada faraxsan yahay baa meesha laga baxaa marka guul baynu insha allahu dhammaanteen inoo wada noqonaysaa gebagabada halka ugu dambeeya waxaan jeclahay inaan aada iyo aada ugu mahadceliyo musharaxii halkan transitka ku sameeyey oo mataqaanaa wasiirka horumarinta haweenka iyo dhallaanka hadalkeedii iyo wasiirka caafimaadka hadalkooda qadariyey intaan horteedana mataqaanaa ku tanaasulay waan aada baan ugu mahadcelinayaa waxaana intiinaan horteena ka ballan qaadayaa inaan tixgelin gaara siino hadii lahay.